loo badbaadiyo wax walba way ka horeysa. Waxaan kaloo ka faa'iisanayaa qolyaha wax sheegsheega, waxbay qorqoraan ilaa shalay aan ku arkay maalado raadiyo, balaaya sheegaan, waxaan jirin bay sheegaan. Waxaan maqlayay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baaysaya feed baa la iskala daalay, waa la kala kacay, waxbaa dowladaha la dhisayaa, waa la isku diiday, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wadiin sheegayna weliba waxa fiican inay xishoodaan, inaan reer Puntland wixii waxaa sheegay inaanay waxooda dhegaysan oo mar dambe fiirinba lagu ganaaxo inaan la eegin. Waayo qof dee wax beena oo aan jirin sheegay oo la ogyahay wuxuu in aan dee laba eegin oo la baara layskareeyo ayuu warka. Waxba kama jiraan, waxalaale wax ka jiraan ma jiraan. Hawshu waktiganana haddaan idiin sheega waa wakti hadda wax la taataabto le innagi baaba iska yaabano hadda baryayna ku jiraa iyo taxadir iyo kala orod iyo adduunkii baaba iska waxaysan. Marka xilligaad maaha, waxba kama jiraan. Hadday timaadona annagu waxba isku khilaafi mayno sidaanu horeba waxay tahay howlahayaga u wada dhammaysan jiray, waanu u wada dhammaysanaynaa. Intaana waa kaga faa'iidaysanaya inaan maxay